السلام عليكم كسر مقال كان وين سلام يا مير بدون انت عليك شوكتان ان مقال كان هو ربا محا هبلها هاور كلا او اما او سببا دفر يعني محا كيني كنا دفر حنونك حلق اوركا ايام برامشك هو هاليا فضل مقال لايك يكسر شير كريا ادي اد ايو ما سنتهين إن انت بدن دفر حنونك هبلا هو يلا waxay kul in... kul man... la kulmaan uurka qeybta hore way la kulmaan sidoo kale waxay la kulmaan uurka qeybta dhexe ilaa iyo wixii ka dambeeyo dhabar xanuunka way dareemaan dhabar xanuunkaasna inta badan waa iska caadi laakiinse waxaa jiro waxyaalo dhabar xanuunkaasi ku sababaya hablahu inay dareemaan ayaa jiro marka waxyaalahaas ayaan la wadaagayaa waxaa ugu horeeyo oo dhabarxanuunka keena xilliga uurka waxay tahay istaaga badan gabadha uurkale haddii istaaggeeda uu bato way u sababi kartaa dhabar xanuun sidoo kale haddii fadhigeeda uu bato uo muddo badan ay kursi ku fadhido dhabar xanuun way u keeni kartaa sidoo kale waxaa dhabarxanuun u keeni kara kabaha ciribtale ee dherdheer kabahaasna way sababaan dhabar xanuun sidoo kale waxaa dhabar xanuun u keeni kara markii calooshu weynaato oo gabadha miisaankeeda u kordho markaas dhabar xanuun way dareemi karaysaa sidoo kale waxaa dhabarxanuun keena markii calooshu sidoo kale ay weynaato calooshu way a kala baxaya macanii minka ayaa fidaya minka markuu fidayo kala baxayo way sababi kartaa dhabarxanuun ayay ku sababi kartaa sidoo kale waxaa dhabar xanuun u keena hablaha uur kale markaay daalaan markii ay shaqadoodu badato oo ay daalaan dhabar xanuun way dareemaan sidoo kale markay qaadaan waxyaalaha culus wax culus haday qaadaan waxyar kabacdi xaggaas dhabarka a waxay ka dareemayaan xanuunay ka dareemayaan sidoo kale istereeska hadday istereesaan oo aada u istereesaan istereeskaas wuxuu sababi karaa dhabarka inuu xanuuno ayuu sababi karaa sidoo kale isbedelka hormoonka gabdhaha markay uuryeeshaan oo hormoonkooda isbedelo qaybta ugu horeyso markasaas uurkau yeeshaanba qaarkood way dareema dhabarxanuunka marka taasina waxaa sababaysa isbedelka hormoonka isbedelay ayaa wuuuusababayaa dhabarxanuunaba marka dhabarxanuunkaasi hadii mudo wiig kabadanyaay mwigkbadanyaydhabxanunkaas gabadhaas winy xarun caafimaad aaad laakin wii wiig ka yar waba dibaat malahaan haduu xanuunkaasi uusan la socon wax qandhaa waxyaalo kale aysan la socon sida caloosha hoosteeda xanuunta iyo wax xanuunoo kale hadaysan la socon dhabar xanuunkaasi wax dhibaata ma lahan wa a abahhe at hheer in iska dhaafto haduu fadhigeedu badan yahay fadhiga badan ay iska yarayso oo markay dareento dhabarxanuun ay kacdo oodhaqdhaqaaqdo istaaga badan aday awoodnska yareyso markay daasho oo shaqeyso intay daasho dhabarku anuun ay ka dareento in ay dhinaca bidix u seexato intaasa way caawineysa gabadha hadii aysa ka maarmin inay fariisato wayar kabacdia waay isku tiirn anbarkin bay soo qaadanaysaa dhabarkeeda meesha ku aadan ayay iska gelinaysaa saasina iskaga yar tiirnaysaa marka intaas barnaamijusoo gabagabeynaya aada iyo aada ayaa umahadsantii